magaalada boormaxiida la ciidan kula heeyay ma jirto walaa ehel walaa qaraabo ubadkaygu oo ogaadeen anaa kishaanahay magaaladina gadaboorsanimiyey qabiil baacid wax igu qabtaan waay meesha alla meeshan istaagan qolmaatay baa layiga leeyay aniga oo waqtina qada waqtina cunu hadana inki weynaa iga tahriibay ki weynaa iga tahriibay 15,000 oo darar tuma gafiis oo dilay soo garaac 15,000 soo bixiyay taa waxa iga darn iga damaanay karay hooyistayl maxamed yuusuf waa hooyo haysata lix caruur oo aan waxba haysanin hooyistayl waxay ku nooshahay magaalada boorama waxay sheegtay inay la daalaa dhacayso korriinka ubadkeeda waxaana murugo iyo oohin ku reebtay dhibaatada iyo dhaawaca soo gaaray wiilkeedii curad oo isagu duruufaha noloshu ay sababtay inuu gacanta u galo kooxda majafayaasha ah ee ku sugan dalka liibiya kuwaasoo doonaya lacag madax furasho oo gaaraysa $15,000 maraykanka ah waxaana bulshada muxsiniinta ay ka codsatay inay soo caawiyaan wixii ay awoodaan iyadoo sheegtay inay ku jirto guri jira oo bishii laga qaado $30 assalaamu calaykum ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka waxaan ay hooyo dhibaataysan oo lix ciyaal haysata waxaa la waxay cunaan waxay cabaan midba ayna haysanin daaca haddana kii lixaad curadka iga tahriibay anigoo xaaladdii ilaahay ogahay ummadda nabi maxamedna ay ogyihiin dhibaata haysata marka waxaan ummadda muslimiinta ka baryayaa inay caawiyaan ummadda islaamka meel walbo joogtaan waxaan niga baryayaa inaad caawisaan oo ilaahay dirtii soo caawisaan nolosheeda waa taa xaaladeedu nolosheeda saddexda waqtiyo buuxda weli ubadkayga umaanan karin si fiicanna ubadkayga umaynaysan dhargin haddana daacaa kiraan ku jiraa oo ilaahay ummaddiisa ay ogyihiin aniga oo waqtina qada waqtina cuno haddana inankii weynaa iga tahriibay kii weynaa iga tahriibay 15,000 oo darar tuma gafiis oo dilay soo garaac 15,000 soo bixiyay daacaa waxa igaga daran iga damaanay karay magaalada boormaxiida la ciidan kula heeyay ma jirto walaa ehel walaa qaraabo ubadkaygu oo ogaadeen anaa kishaanahay magaaladina gadaboorsanimiyey qabiil baacid wax igu qabtaan waay meesha alla meeshan istaagan qolmaatay baa layiga leeyay inanka ka yaro farta baaskiil goysa markaan dhakhtar la tagay qolmaatay baa layiga soo meel kastoon istaagan qabiilkaagu waa ayabaa layiga leeyahay magaaladii waxaa noqotay qabiil ina qabiil laysoo tafiiro gooni laygu soo saaray xataa wareeyaalbay diideen wareeyaasha xataa way diideen maxaan kuu qaban karnaa waxba qabtid buu qofkaan la hadlay bii leeyay ilmayaroo fadhiga gooday oo layidhi gaangari buu qaaday farta gohala gooyo waxalla waxaan dhakhtaran ku geeya waay waxalla waxaan ku daweeya waay dhakhtarkii weyn ba ina foosalada ilaahayga nixiyo markii dambe ii goysa fartii oo ii daweysa magaaladii meeshaan istaagaba qolomaata ubadkaagu waa qolba baa layiga leeyay qabiil baa layga tafiiray anugu naaga kishaanahay ubadkayguna waa ogaadeen waa lay qabiil tafiiray gadabuursigii qof walba yaa tahay biiga leeya wixii magaalada boorma joogay oo dhanba waxaan walaalaha islaamka ka codsanaynaa inantaas oo ciyaalkaygaba waxbaanu hayn uuna karsan oo aqalkaasoo $30 ku jirta ayaa imikana inankii weynaa ka tahriibay caruurtiina waxay u karisa ma hayso inankii weynaana magafaa ka doonaya $15,000 marka ummadda islaamka waxaan weydiinaynaa inay dar ilaahay usoo caawiyaan gabadha islaameed iyadii caruurtii aqalka ku gaajoonayaan inankii weynaana magafa ka haysto waxaan walaalaha islaamka ka codsanaynaa inay dar ilaahay usoo caawiyaan cabdirasaaq cumar macad owliyo magaalada boorame xarunta gobolka awdal